وصحافات كسو بحي دلد برشاد الرايات كالسونس عيا ولا علوغا موجي عن سحينتي اي قولها وزيرادة كومة عابين شركو دي افري طوانكي مارس اي لبوكم افري لباتن حبناها قولها ورباها انت قارن كا وصحافات كان سيدوك لو حي دلد وكوشك تيني كحويهين اي مر لباد ليس كودي اي بسيدة قولها ورباها انت قارن كا ولي بسيب بال مرسان شرعيغا ورباها انت نسيب در رايينا كتل مع من سيدي وحود عين qodobada ay ku doodayaan dalada bulshada rayidka ayaa waxa ka mid ah in la baal maray xeerka warbaahinta qodobkiisa 14aad firqooyinkiisa koobaad iyo lixaad kuwaas oo qeexay in golaha warbaahinta qaranku uu ahaado madax banaan laguna soo dhiso wada tashi ay qayb ka yihiin wasiirka warfaafinta urrada warfadiyeenada iyo gudoomiyaha bulshada rayidka waxaana xusid mudan in golaha warbaahinta qaranku ka kooban yahay 9 xubnood xeerka warbaahinta ayaana dhigaya in 9 xubnood si isku mid ah ay uga soo muuqdaan dhinacyada kala ah warbaahinta dawladda warbaahinta gaarka ah iyo ururada bulshada rayidka kuwaas oo min 3 xubnood ku yeelanaya gudigan 3 xubnood ee golaha uu ku dhisnaa 2 ka mid ah ayaa si toos ah u qaadacay ansixinta golaha warbaahinta qaranka 2 xubnood ayaana kala ah warbaahinta gaarka ah oo hore uga soo horjeesatay iyo ururada bulshada rayidka